السلام عليكم دمان سودو هذا صحابتا نقل كينا ما انتنا حاكو شرح الدونا واركي قدن بي يبحيا بها يشيغيان يمحاكا عصوب تحانا قندي عثمان دي جلال كو عصوب تاينو سبسكرايب غري هرا دي انو رجوة نوقال كلاكتي نو صار ادا يوما سنتاي هدرنا انو قدو قلنا موقال كينا ما انتا ما انا روحا اذين شيغي ان غوز غوز يار اماسا حيسين كو من لغا سو بندق الدونا تحانا قندي عثمان وكلي ما انتا حانياشي اي تي في لن او كبحان iyadoo markaasi sanad walbeeto ay soo bandhigto shirkadda ATV YouTube-keeda ay nagu soo bandhigtaa ee baraha taxana walbeeto ka baxa la soo dhiga xayeysiintu ma aha mid taxana si toos ah u qusayso balse waxay cadeysaa mar walbeeto in taxanaha shaqadiisu ay bilaabatay dadkii taxana matali lahaayeen ee dib isugu soo laabteen isla xaalayta ayaanu arkayna markaasi iyadoo la soo bandhigay sawirada idin muuqdana waxay idin tusayaan markaasi in Malhuun, Ibala iyo Cusmaan dhammaan ay diyaar u yihiin inay taxanaha markaasi siiyaan baqaadaan oo ayagu diyaar hadii mar ay noqdaan dadka kale to waa diyaar markii sidaas dirteeda taxanaha duubistiisu hadda si toos ah ayay u bilaabatay dhanka kale to shanta maalin nagu soo food leena waxaa la shaacin doonaa ragga markaasi iyo dumarka ka qayb qaadan doonaan taxanaha gundiga Cusmaan baraha markaasi taxanaha gurmush Cusmaan lagu baahiyo sida Bosdag film iyo sidoo kale toba Mahmud Bosdag ciwaanada uu ku leeyahay baraha bulshada ayaa markaasi la soo dhigi doonaa dadka ka qayb qaadan doonaan wararka ugu dambeeyay sidoo kale waxay sheegayaan Nikki Turgut Alabaha isagana inuu guursaday sida maalmaha hore idin sheegay ba 1 September ayuu guursan doonaa haddana si toos ah ayuu guursaday iyadoona markaasi arooskiisa ay u sheedeen dhammaan asxaabtiisa taxanaha gurmush Cusmaan kasoo muuqdeen oo ay u tageen waa inuu u soo hambalyeen mid kale oo xigto oo taxanaha haddana ka cusub oo ninka dhanka Turgut marka loo fiiriyo ayaa ah markaasi Turgut Alabaha la sheegay in uu taxanaha kasoo muuqan doono xalqada ugu horeeya ba season 5 ka maadaama markii hore islahaa kama soo muuqan doono balse hadda sida loo badinayo waxa la leeyahay waa uu ka soo muuqan doonaa tusaale ahaan qaab ceenki ayuu uga soo muuqan karaa waxa uga soo muuqan karaa sida Bamsi Alab oo kale season 2-gii laba xalqo ilaa saddex xalqo buu ka maqnaa kadibna si cajiib ah ayuu ku soo galay asagana sidoo kale ayaa la filayaa laakiin dadka taxanaha markaasi lagu dhaafiyay commit ma aha markaasi ninka Turgut Alab la yiraahdo laakiin hadda dadka taxanaha lagu bilaabi doono ayaa noqon doona dadkii hore ay u naqaanay iyo dad cusub oo marka taxanaha ku soo biiri doonaan cadaw iyo sidoo kale taba kuwa Cusmaan garab istaagaya ay isugu jiraan dhanka kale hadaba yaa cadawga ugu horeeya Cusmaan noqon doona waa su'aasha taagan balse haddeer waxaan ognahay dhammaanteena in taxanaha siisanka afraad uu ku dhamaaday Cusmaan oo cadawgiisa dilin oo ah markaasi Valencia ama sida u taqaanaan Muzalo Muzalon marka isaga ayaa dib u soo laaban doono laakiin rag kale ayaa garab siin doonaan Muzalon taxanaha dhowr xalqo markuu ka qaato oo la dilo ayaa markaasi rag kale tama kaasi cadawtinimada Cusmaan u sii hayo si wadan doonaan ragga Cusmaan cadawtinimada kala dhexin doontana laba nooc bay noqon doonaan rag eheladiisa markaasi ka soo jeeda oo sida qabaa'ilada asaga ku hareeraysan oo munaafiqiin ku noqon doonaan iyo rag sidoo kale taba siliibiyiin ah oo sida Valencia oo kale iyagana markaasi Cusmaan cadaw ku noqon doonaan kana hor imaan doonaan dowladda oo yegleeli doona ninka Cusmaan lagu magacaabo haddaba sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in siisanka shanaad ee taxanaha gurmush Cusmaan uu noqon doono kii lagu kala tegi lahaa oo ah markaasi taxanaha gurmush Cusmaan inuu ku dhammaan doono siisanka shanaad iyadoona horey loo sheegay in todoba siisan uu ku koobnaan doono balse viewskii uu hoos u dhacay balse daawashadii oo taxanihii hoos isaga dhacday iyo sidoo kale arrimo kale ayaa keeneen in taxanaha markaasi shan siisan lagu soo koobo anigu waxaan waxaa islaayaa daatitions haddii siisanka shanaad uu qurux badnaado oo siisan wanaagsan uu noqdo macquul halkoo siisan in lagu daro laakiin sida Burak Ozil uu ka dhawaajiyey shan siisan ayaa taxanaha lagu soo koobi doonaa oo lix siisan hataa ma gaari doono taa waxay ka dhigi doontaa taxanaha siisankii shanaad inuu noqdo siisankii ugu wanaagsanaa awid aynu daawano tusaale ahaan haddeer caruurtan yaryarka ee sida Calaaddiin iyo cunugan kaleete orhaan taxanaha waa laga saari doonaa rag culus ayaana la keen doonaa oo waaweyn oo iyagana mateli doonaan doorarkaasi laakiin xalqadaha ugu horeeya waxaan daawanaynaa Calaaddiin iyo orhaan ilmaha yaryarka matelayo kadibna waxaa macquula in la dhahba saddex sano kadib ilaa shan sano kadib shan sano kadib meelahaas oo kale markii taxanaha la yiraahdo in si toos ah ayaaba loo bilaabi doonaaba oo dowladdii Cusmaan ayaa si toos ah markaasi u sii caga dhigan doonto caruurtiisa ayaana garab siin doonaan sidoo kale waxaan ognahay markaasi gabadha lagu magacaabo Bala da'deeda inay aad u yartay gabadha matelis ayaan ka hadlaynaa usjeed terrore markii sidaas darteed ragga la soo wadan maadaama rag iyada ka waaweyn ay yihiin waa ragga mateli doonaan doorarka orhaan iyo Calaaddiin macquul ma tahay inay yiraahdaan hooyo waxaa loo baahan yahay wax macquul ah hadda su'aal ahaan Malhuun oo kaleeto waa 7 jir
waxa macquul ah in dhigi karaan hooyo oo kalwe dhigi karaan iyadoo malhuun markaasi dadka la soo wada ee xogaa zaid uga weyn tahay macquulna ay tahay markaasi door hooyinimo inay u matali karto laakiin baalasi de macquul ku noqonaysa iyada ayaaba ka yaray hadii la soo nanaasho oo laga soo dhigaa taweyn xitaa ilmo qurux badan ayaan filaya oo doorgaasi boos daagna door laga tanaasul karo maadaama uu san aheyn markii hore buuxay heedaliya inuu doorto qof weyn balse hada doorku qofku uu u dooro waa qof wanaagsan balse waxay ka dhigeysaa taasi imtixaanaha hoogaa uusan ashla noqonayn dadka daawadaasha xitaa dadkan oo markaasi doorarka orhaani ah la u diin kale matali doona iyagu wax mushkilada kuma qabi doonaan in markaasi maadaama meesha matalaad uu lagu hayo laakiin matalaad aqaliyaysa in laga dhigi waayo xitaa hadii waayeelka dhigayaan anigu ma ogi gabadhii saljaan mataleysa oo kale hadda cusmaan ayadu u mataleysay kama weyno cusmaan oo wax saas ay ka weyntaa malahan dee hal sanay ka weyntaa hadii u badatan laba sanay ka weyntaa saas ee tahayna waa ay mataleysa eedadiisa iyadoon markaasi waayeel waayeel laga soo dhigo malhuunna way mateli kartaa ragga la soo wada oo kaleeto hooyo way mateli kartaa laakiin baala macquul ilama ahan ayaan filayaa iyaga ayaa ka weyn markaasi gabadha tani iyagu waa 25 sano meelahaas oo kaleeto balse raggaani zaa'id ayay uga weynyihiin inantaan kulley dhanka hoose fikradiin nogula wadaaga qaab noocee idinla tahay ma ku haboon tahay inay baala doorka baala sii qaadato gabadh oo ziyatror lagu magacaabo mise waxaa jeclaan lahayd in qofkaasi laga bedelo oo qofka la keeno anagu ognahay markaasi inaana marnaba la bedeli doonin balse wixii fikir ah unbaanu ka wadanaa nagula wadaag dhanka hoose ee commentiga dhanka kaleeto asxaabta sugayaan taxanaha albarcelon labada qeyb ee ugu dambeysa insha allah isagana waxaa la shaacin doonaa markaasi goorta uu bilaaban doono taxanaha salaaxuddiin alayuubi labadaas qeybaa kasoo horeyn doonta kadib unbaa dib loo bilaabi doonaa taxanaha salaaxuddiin alayuubi iyadoona markaasi hadda duubistiisa la bilaabo balantuna ahayd 2 September in la bilaabo isagana maalmaha nagu soo foodle ayaa lasoo bandhigi doonaa ragga ka qeyb qaadan doonaan insha allah sidoo kale taba goosgoosyo waan arki doonaa kadibna taxanaha albarcelon ayaa kasoo horeyn doono oo labadiisa qeyb ee 6-6-1 oo mar hore la duubay oo haddeerna dayactir un ku socdo kadibna toos ayaa lagu gudubeli doonaa hadduu ilaahay idmaayo marka muuqaalkiina idinku sii dheereeyay marabo halkaasaa kusoo koobayaa aadaan u mahadsantihiin janalkana inoo sabskraib gareeya sida taxanaha gundhigii cusmaan ku dhammaadayba sabskraibta janalka ma socoto taasna waxaa sabab weyn u ah ayaan filayaa maadaama aanan muuqaalada aan soo gelinaynin oo akhbaaraad aan la helaynin janalkana markaasi muuqaaladii ugu dambeeyayba aan soo dhigaynay ahaayo markaasi muuqaalaha dowlaa idin idmaayo taxanaha gundhigii cusmaan uu quseeya laakiin muuqaalo kale haddii janalka looga baran lahaa oo kale waxaa macquula inay sabskraibtiisi ka socon lahayd haddaba siday ku socoto aad baan ugu qanacsanahay aadaan u maasintiin dhammaantiina insha allah hadduu ilaah idmaayo tiyada kaleeto haddii oo muuqaalka xoogaa codkiisana qababaca ka maqashaan oo kaleeto iska dulqaata meesha jooga dabeed zaa'id ka jirtaa aadaan u maasintiin muuqaalka inoobaa yareeya taan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalkiisan waxaa idin kaga tegayaa salaanta islaamka asalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.